بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا ريري ودلجر يا داود يا شي انت كلا يقرا صوت ميديا وحن كهلا يا شركة هدير كغب سومي يا مالمهن مقالة مقدشو ولا قطة شان يو آيها يا مسير كسوماليا وحن رجيني يا مدحدو إني أتور دو شعب كان مدوين كدولة لأنت لا أي رقادسي ودالن وحن رجيني يا تلابا كستو أولا قاضيو إني نقوني سوميد إسو سودوان شاه oo umada Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo karamkeeda iyo qiimaheeda iyo dowladnimadeedii lagu ilaalinayo oo ka maran dan gaar ah loona ilaalinayo danta guud iyo maslaxada shacabkan Soomaaliyeed dad masaakiin dushooda inuu gurgurtoo maaha dad baahan dushooda inuu gurgurtoo maaha dad xanuuno iyo waxa weeye tahriib iyo musiibooyin kale iyo niman kale isoo habaysteen in lagu gurgurtoo maaha waxa aynu doonaynaa dowladnimo iyo sharaf iyo qiyam iyo calankeenii oo soo noqda waxaan rajaynayaa madaxda waxa weeye yoom bacda yoom adduunku isbedelaya inaad ka tagtaan taariikh qurux badan waxa weeye taariikhda waa buug biyo mayri karin taariikhdaas oo la doonayo shacabka Soomaaliyeed aayahooda iyo maslaxadoodu inay noqoto mid dan ah 30 sano wadankan meel fog laga keenay waxa weeye maanta meesha aynu marayno waxa weeye meel haddii aan ku sifeyn karo hadallo ma marka waxaan leeyahay madaxda maamul goboleedada iyo madaxda heer qaranba in aan la siyaasadeyn dadka shacabka maslaxadooda yaan lagu gurgurtamin hooyo naafa ah yaan lagu gurgurtamin gabar asaysida yaan lagu gurgurtamin wiil dhalinyaro ah oo laxaadkiisa waayay yaan lagu gurgurtamin mid shaqala aan yaan lagu gurgurtamin mid meel uu wax u qaadayo bilhof uu ku jiro war dadkan ha loo turo in uun hadaa waxa in uun xitaa u tura ha ku gorgortamin jishooda waxaan idin soo jeedinayaa inaad Ilaahay ka baqdaan waxa weeye waa laga ducaystaa madaxda xun madaxda aan turin waa laga ducaystaa yey ha noqonina fidmo lagu saliday noqda madax loo aayo masiirkooda iyo talaabooyinka ay qaadayaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan soo dhaweynayaa shirka ka socda xamar ay isugu tageen madaxda maamul goboleedada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha aad baan u soo dhaweynayaa waxaan kaloo sidoo kale soo dhaweynayaa saxaafadda Daljir ha shaqooyinka ay qabteen iyo howlaha soo dhaweynta iyo isku xirka iyo barnaamijka dhalinyarada aad baan iyagana u soo dhaweynayaa haddii aan ka hadlo marka qodobka wadahadalka iyo isu soo noqodka iyo geedi socodka siyaasadeed oo ka jira maanta dalka waa wax muhiim ah loona baahan yahay in lagaga wada hadlo wax wanaagsan ayna ka soo baxdo wax wanaagsan laanahu Soomaalidu waxay ku maahmaadaa war aynu wada hadalno waa aynu heshiino muddo dadku waxay ahaayeen ku sool dadkan iyo dalkan waa u jeednaa inuu qurbana kama iman dalka waa aynu ku dhex jiraa waxa weeye dadkaas waa dad tabaalaysan waa dad dhibaataysan waa dad intaa burbur iyo xabad iyo qalalaaso iyo khayr darro ku soo jiray maanta marka waxaan malaynaynaa waan aad u soo dhaweynaynaa waadi aad u soo dhaweynaynaa in shirka wax ka soo baxaan oo wax ka qabsoomaan laanahu hadii la hungeeyo oo nin walba uu meel ku dhigo ama uu meel qabsado haddee wax natiijo ah inay nooga soo bixi weydo annaga waa noo nasiib darro soomaalidu waxay tidhaahdaa ceelna uma maqna cidina uma maqa ceelna uma qodno cidina uma maqna maantay meel madax ka sarreeyo la salaaxay ma jiro ummaddii iyo waxgaradkii odayaashii cuqaashii madaxdii maamul goboleedada iyo madaxweynihii kulli waa lagu dhan yahay meesha la yiraahdo magaalo madaxda caasimada muqdisho waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad kulliba ku celcelinayaa baaqayagu wuxuu yahay in la heshiiyo markii la heshiiyo labadin waa horta wadahadal waaba socda ay waa kala wadahadlayo insha allahu biidnillaahi kariim laakiin goosha waxaanu aad iyo aad ka odayaal ahaan anigoo ku hadlaya afka nabadoonada gobolka bari waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa in meesha wax ka qabsoomaan miro dhal ay yeelato miro dhalkaasna haddii markaas waa wax la wada guran karo laakiin haddii ninba meel maqanaysa mindida isla taago u malayn maayo in wax ka soo baxayaan ilaahayna waxaan ka baryayaa sida sulxu ku jiro oo wanaagu ku jiro oo khayrku ku jiro in dadka qulubtooda alla isu soo jeediyo wadanku waa u jeedaana maanta caalamku meesha la tiigsanayo meesha la marayo khayraad baa dhulkeenna ku tuugan
برواقة كم بحدة لأنه سيد اللي يقولون لها بالأقون لي وحوي وحاسن وإن رجادي وإسفهم الآن دتك هذا إسفهمانين وحبضا بالغ بصون كرا وحبضا بالغ بان كرا إن شاء الله بين الله كريم سفي عن يسفي عن بان شركة أسود ويننا إيه وحكى صوب عن إلهي دنكيس وأنا إذا سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.